bishii juulaay 1-deed sanadii 1960-kii ayaa waxa ay shacabka Soomaaliyeed markoodii ugu horeysay ay ku ildoogsadeen ciidankoodii xoogga dalka Soomaaliyeed kuwaasi oo dabaaldegyo ku sameeyay munaasabadda xurriyadda awgeed waxayna ciidanka xilligaasi la wareegeen amaanka guud ahaan dalka. Shacabka Soomaaliyeed ayaa qiiro iyo xamaasad wadaniyad ku dheehan tahay kusoo dhaweeyay ciidanka xoogga ee ay u dhistay dowladooda kuwaasoo sare u sii qaaday tayadii iyo tiradii ciidanka sida uu sheegay Allaha naxariistay Jeneraal Maxamed Cali Samatar mar uu ka hadlayay qaangaarkii ciidanka xoogga dalka xilli ay ku beegnayd dabaaldegii sanad guuradii 7-aad ee munaasabadda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ruuxa bani aadamka ah markuu 7-aad jirsado waxaa la yiraahdaa si buuxda ayuu u qaangaaray. Sidoo kale ayaan oran karnaa maanta xoogga taariikhdaas oo uu jiray xooggu haddii si loo eego aanan saa u badneyn waxay hodan ku tahay guulo waaweyn oo dhaxalgal ah oo uu xoogga dalka Soomaaliyeed u soo hoyiyey dadka iyo dalkaba kuna kasbaday kalsoonida shicibkiisa. Waxaanan shaki ku jirin inuusan xooggu gaareen hadduusan ku tiirsaneen dadweynaha Soomaaliyeed iyo ciidamada kale ee qalabka sida xoogga dalka. Waxaa weligii lagu maamuli jiray, haatanna lagu maamulaa fikradda oranaysa wuxuu ka yimid dadweynaha, wuxuuna heegan u yahay daryeelka danaha dalka iyo dadka. Jaalayaal, anigoo aaminsan in aan la iga baahneen inaan dib ugu noqdo marxaladihii uu soo maray xooggu 7-aad sano oo ina soo dhaafay, waayo waa wax aad loo wada ogsoon yahay. Waxaan jeclahay in aan wax yar ka taabto nolosha xoogga muddadan sanadka ah ee u dhexaysay sanad guuradii 16-aad oo ina soo dhaaftay iyo 17-aad oo aan u dabaaldegayno. Sanadkan sida dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo kacaankeedaba xoogga wuxuu u leeyahay qiimo khaas ah, waayo waxaa dhashay xisbiga hanti wadaaga kacaanka Soomaaliyeed oo hoggaanka u qabtay arrimaha siyaasadda, dhaqaalaha, daafaca iyo bulshada dadweynaha Soomaaliyeed.
qaban qaabadii abuurista xisbiga oo sida la ogsoon yahay ah mirihii kacaanka 21 Oktoobar, xooggu kaalin weyn ayuu ka qaatay hirgelinta barnaamijka iyo xeerka xisbigana kaalinta uu kaga jiro waxaa tilmaamay xoghayaha guud ee xisbiga hantiwadaagka caanka soomaaliyeed madaxweynaha jamhuuriyadda dimuqraatiga soomaaliya jaalle maxamed siyaad barre oo ku sheegay heer horseednimo iyadoo la tixgelinayo muhimmada ay leedahay arrimaha gaashaandhigga marxaladan la marayo waxaa sare loo qaaday awoodda xoogga dalka soomaaliyeed tiro ahaan iyo taya ahaanba waxaa sanadkan la hirgeliyey tababarro iyo carbisyo kala duwan oo loola jeeday sare u dhigidda garaadka siyaasadeed aqoonta dagaalka hanashada iyo isticmaal habboonaanta qalabka iyadoo la raacayo tusaalaha xoghayaha guud ee xisbiga hantiwadaagka caanka soomaaliyeed waxaa dib loo qorsheeyey habka dhismaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga qorshahaas oo u ogolaanayo in ay wasaaraddu si habsami ah ku gudato waajibaadkeeda